السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاشين مولا محمد أظهر أوضاع برتان ورانا أوضاع ركتان الحمد لله إلهي وإيه قرقاري مر بهدي أن كان والله بيتي إسو قارتي وقبدي إن ترى هرقيس أن كدبا توبي مقدشنا وأوضع شيء وحد عضي إنا حقي جدون طي وعدي أن راديي وصوهي لي عداس وريحة أكتوبر برعي دقيهين وعد عانا waxaa ka dhalatay gabadha la dhaho xamda haaji october xamdaan la hadlay wixii jiraa u sheegay hadda codkii oo marqaatiyana waa idiin hayaa asalaamu calaykum walaalwaan ku salaamayaa waan ka xumahay horta walaal kastay wax kastaaba qadartaa leeyihiin in dhibkaasi kusoo gaadho oo weliba dhibkaa kalena lagugu sii diro markaad ila soo hadashay aniga waxaan wacay walaalkay oo gabaadhidiisa ay u kala bixi jireen gaalkacyaha hargeysa marka inankaas unba gabaadhida wata inankii markaan wacay waxaan ku yiri walaal gabadhna waxaasa ila soo hadashay riibiyu yiri ma gaadhigii inanka dhibaanta uu waday waqtigiiasi dhacay baa inanta ila socotay kolley habaan ku wadiy inan dhibaantaa wada la jiray marka waxay wuxuu yiri gaadhigaa dad badan baa ku jeexda laba qof oo wada marka soo dhawaada soomaali maxamed aniga xaqaygiiyaan rabaa raaxa jaktobar xaqaygiiyaan ka rabaa inaan xaqayga iga soo qaadaana rabaa xaqaygii aniga iskale haddaan doono waan cafinayaa haddaan doonana ilaa aakhiran haystaa xamdi saanay u hadashay walaalkeed wuu ogolaaday in asaga uu lahaa baabuurka oo weel dhulbahantaa u waday xaqaygii waa ii diiday raaxaaj oktoobar iyada ayaana dhex taagan iyo mid la dhalata iyada anu ma aqaano walaalkii telefoonkiisu waa lay diiday xaqaygii xamda xaaj oktoobar inay dafurto ayay bannaanka la taagantaa soomaaliyey raaxaaj oktoobar waa taqaanaa reer burcow xaqaygii ha laygaga soo qaado xaqaygii dhiiggaygii intii dhibaato laygu sameeyey dayici qashinqubkii lay dhigay soomaaliyey weliba reer xaaj oktoobar maan la hadlayaa xaqaygii ciddas ha laygaga soo qaado ilaahaygii itusay inay ayagiihiin bannaanka soo dhigay ayaa mahadda iskale xamda xaaj oktoobarna way diideen inay xaqaygii isiiyaan inay walaalkeed ilaha hadashiisiiso way diiday telefoonka walaalkeed waa ii diiday hadda sheekadu halkaasay maraysaa hadday adduunyo ku dhiibi waayaanna aakhiray ku dhiibayaan waana cid daalimiin ah oo dulminooshayaala oo ummadda nabi maxamed intay dulmiyeen dhiigga ummadda inay qarsadaanna usoo jeesteen xamda naag wariye ah oo hargeysa wariye ka ah oo t v-ga universal u shaqayso oo sharaf leh oo wanaag iyo maasha allah ay ka muuqato waa laakiin waa gabar xun oo xaasidad ah oo ummadda xaqooda inay xaqirsiiso meesha u fadhido xamdi waxaan ku dhihi lahaa xaqaygii reer xaaj oktoobar bannaanka iska soo dhiga haddii kale aakhiraa keenaysiin waan kula hadlay si soomaalinimo lahaan kuula hadlay adiga iyo walaashaana xaqaygii waa dafirteen laakiin saas kuma dafirmaayo xaqaygii aa idinka rabaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu